assalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada qaybtii sideedaad ee sheekooyinkii qosolka badnaa ee kaftankii Bisle ama Bisle Jokes. Waxay inoo maraysay sheekadii Armad iska cafisa. Sheekada xigta, Jimco miya oday reer Jimco ah, yacni Jimco gaad ah, waad iska fahmi kartaane ba habeen aan Jimco ahayn wax iska dareemay. Markaas buu xaaskiisi ku yidhi, xaajiyo caawo ma Jimco, islaantii oo faantay baa tiri, Jimco ma ahan waase lagaaga dhigaa. Sheekada xigta, Sharmuuto iyo canjeero, oday baa sakar lagu sheegay, dhakhtarkii baa ku yidhi subax kasta dhowr daqiiqo soco. Odaygii oo socod ku soo daalay baa reer ku leexday, gabdho shakshuuko yacni ukun iyo yaanyo la dalacay iyo canjeere isku cunayaan baa odayga ku qasbay inuu la cuno. Markii uu xaafadda ku soo laabtay bay xaajiyadiisa quraac soo hordhigtay, wuuna diiday. Xaajiyadii baa weydiisay, xaaji saaka maxaad quraacda ku diiday? Waxaa u gembiyey magacii shakshuuko. Markaasuu yidhi, haddaan ka soo dhargay Sharmuuto iyo canjeero. Odaygii isbitaal baa loo qaaday kadib markii tarmuus shaah ah lagu shubay. Sheekada xigta, hooyaday soo garaac, wiil reer waqooyi ah baa mid saaxiibkiis oo reer xamar ah u yimid isagoo aad u caraysan oo reerkiisa ka cabanaya weliba hooyadiis. Waxay qaateen mooto, waxaa mootada waday midka reer waqooyiga isagoo caraysan. Intii ay sii socdeen bay la dhacday, kii reer waqooyiga ahaa baa luka jabay. Si reerkiisa qaylo loo gaarsiiyo buu yidhi, waalee ordo hooyaday soo garaac. Kii reer xamarkaa kulaha, waraa islaantaas waayeesha ma garaacay iga tag. Wuxuu u qaatay baxow soo dil. Soo garaac micnaheeda waa wac. Sheekada xigta, nabigaada seege ma intaas baad isla qalajinaysay? Mid reer baydhaba ah baa hargeysa tegay, waxaa lagu yidhi dadkan haddaad ariirow iyo dheegaasee ku dhahdo oo dhaafmay kula hadasho way ku dilayaane sidooda oo kale u hadal. Maalmihii hore wuu iska aamusnaa intuu jawiga kala qabsanaayo. Intuu bowsiga ku jiray baa madaxa laga qabtay. Wuxuu tegay farmashiya aad loo buuxo. Intuu isqalluuciyey oo sidii reer waqooyiga istaagtaagay buu kor ugu qayliyey, waariye waa la soo wada fiiriyey. Waxaa ka dhumay wuxuu ku sheegi lahaa lahjada reer waqooyiga. Intuu ismiskiiniyey buu yidhi, ariirow aspiriin hayte. Wiilow aspiriin ma haysaa? Kii farmashiyaha gadayey baa yidhi, nabigaada seege ma aspiriin baad isla qalajinays? Sheekada xigta, abbow ha igu qaylinin. Burco xariif jooga oo qowdhan ah iyo gabar reer xamarweyne ah oo maqbi ah baa taleefan ka sheekaystay. Khaldaanku wuxuu leeyahay, dee walaal waxaa weeye dee, waa sidaa un dee, walaal dee waa dee. Geeraar iyo gabi baadiyeed oo geeda iyo bahallo u badan buu tiriyaa, asagana jacaylka ah, uu dee waa dee sidaas un dee buu ugu dhameeyey qofta. Qoftan xamaraweyada ah walaal in ragga keliya la dhaho bay u moodaa, ninkan codka weynna way ka cabsanaysaa. Kulaha, abbow ha igu qaylinin, wah see waa adi ma soo waalad? Sheekada xigta, walax ka raayo aan aqaan, yacni wax ka fiican baan aqaanaa. Midaadna baal aqoon baa la yidhi, xasanoo dabaal ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, wax ka raayo aan aqaan, maxaa ka fiican oo taqaan baa la yidhi. Kulaha, in aanan batagin aan aqaan. Sheekada xigta, balaqa dhagta, gabar aad caato ah oo arooskan ikinaysa baa aad loo daawanayay. Mid ay riya ku qosla dhahaan baa yidhi, gabadhaan nafta iska qaadaysa waxa keliya oo ruxmaaya waa balaqa dhagta. Sheekada xigta, ilaa iyo guriga, wiil baa gabar internetka ka bartay. Wuxuu sheeko ka bilaabay halkee degantahay. Waxay u sheegtay magaalada ay joogto. Wuxuu yidhi, anigaa halkaas degane, halkee ka sii degantahay? Waxay u sheegtay degmada, haddana waa isla meeshii uu deganaa. Wuxuu weydiiyey halkee ka sii degantahay, ilaa iyo xaafaddii iyo jidka ay degantahay bay u sheegtay. Waa isla meesha uu degan yahay. Si uu aqoonsado buu weydiiyey, jidkaas halkee ka sii degantahay? Gabadhii baa tiri, maruxow ilaa iyo guriga baad iga soo dabagali rabtaaye ee su'aalahan iga jooji. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo afmarinaa barnaamijkeena maanta. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waa saaxiibkiin Faarax Fawzi oo idinkaga tegaya nabadgelyo.